بعد وفاة ابنتها، الأم تكتشف أمرا غريبا داخل غرفتها، لن تتخيل ماذا وجدت. سبحان الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسوده وجن كيجا ينقب دون ومركلة يسكسو نقد ونكسني مقال كلا عصب فضلا هضايق عصب تولى السبسكرايب إيسار كمن نقو أسحاب تيدا الدهوري لجوكتنا مقال كان لايك إيسار وأنا ما تنتين دمان ولا لاكو حيران جنال كيجا ميل والبوء أجوكتين وحن إلهي إذن كيجر جينا يا نبط إيا عف ما دينا تكون ولا تان أسحاب تعصب إيا كسو بيرت جنال كيجا نمحان لايق عمفرون كسوده وهذا جنال كوا جنال كينا ومركلة إيا مقال كلا عصب أما قصة كلا عصب إن قصد آن إذن وضو واقصو آد وقابن لكن واقصو رنتي آن إسلاي هاي آني كولي سيد آن وهل واقصو آد إي آد وقيمة بضن قصد آن وحاي كاد عدا ودن كميدا هوا دمدا دول العربية وانا قصو نقطي قصة آد إي آد سامين وله قصد آن وحاي كود عدا يقبر كميدا قبدها إن كسو جيدا ودن كعربتا إن قصد يدا وحالو شاقة إن قبر لاني أي هيد أسل كيدي مركي هربا gabar wax barato oo yaani waliba wax barashada dhanka oo diintay baran jirtay soo waxa la dhahay in waliba waxay aad ugu dadaali jirtay in markii laga soo tago wax barashada diiniyanta ay baranayso in ay barato in quraanka kale waxa la dhahay gabadhan in waxay aad u aqri jirtay quraanka gaar ahaan xilliga saqda dhexe oo habeenkii ah kabacdi waxa dhacday in familkeeda siib hooyadeed ayaa gabadheeda in badan habeenkii kusoo kici jirtay iyadoo gabadheedu quraanka akhrinayso subaxi alasaydina waxay aadi jirtay jaamacad weliba waxay dhigi jirtay qeybta diiniyanta ah jaamacadda qeybta yacni kuliyadda diiniyanka soo waxaa la dhahay gabadhiisay nolosheedu saas u aheedba wax saaxiiba ama gabdha la socdi waxaas meela ahay nolosheeda keliya inta badan waxay waqti la qaadan jirtaa la dhahay hooyadeed iyo aabaheed gabar guri ku jiraha iska aheed balse waxay aheed gabar diinta aad ugu firfircoon adigu waxay nolosheeda saas u haataba gabadhii waxaa dhacday in maalin maalmaha kamid ah ay xanuunsatay waa halka qisadeedu ay ka bilaaban doonto markii gabadhii ay xanuunsatay isla markiiba aabaheeda ayaa isbitaal ula cararay xanuunkeedii wuu sii siyaaday ilaa markii dambena gabadhii ilaahay oo oofsaday oo xilligii ay dhimalahee la soo gaaray dan marka waxaa dhacday markii gabadhii ay dhimatay ciddii waxaa la soo wajahday murug fara badan in gabadhoodii ay ka dhimatay aaskii gabadhoodii kadib inay ciddii saameyn ku yeelatay almuhim markii dambe way iska sabreen dee qof walba oo qof ka dhinto wuu iska quusanayo wuu iska sabraa waxaa dhacday marka waa meeshii qisadu ka bilaaban doonto dhimashadii gabadha kadib ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah hooyadeed siiba xilli habeen ah gabadhan ee qolkeeda ka maqashay cod aad u qurux badan oo gabadha qolkeedii ka yeeraayo codkaasoo weliba cod aad u hooseeya ah marka way cabsatay waxay istiri gabadhaadii wayba dhimatay maxaa waaye codkan oo qur-aanka akhrinaayo oo qolka ka yeeraaya markii dambe waxay la wadaagtay dariskii dariskii marka waxay ku dhaheen waxaa laga yaabaa gabadhaadii mar walba qur-aanka akhri jirtay in macnaha ay niyadda kaaga taagan tahay oo niyaddaada ay ka dhex qaylinayso adigaa waxaas isku furtay kabacdii hooyadii way iska aamustay haddana habeen kale sidii oo kale maqashay subaxiyay aabihii marka markii lasoo toosay habeenkii u sheegtay waxay ku tiri codkaasaan maqlay aabihii marka wuxuu ku dhahay waaga ha noo baryo markuu waaga noo baryo ayaan yacni dhageysan doonaa soo waagii markuu baryay ayay isku dayeen bal codkii qolka ka soo baxayay inay dhageystaan laakiin macalasaf haba yaraatee qolkii wax ka yeeraaya ma leh markii la baaray waa faaruq qolkii qof ku jira ma leh gabadhiidina qolka degneedna way dhimatay adiga markii dambe aabihii wuxuu yidhi adiga wax adiga macnaha gabadhaadii codkeediya kaa dhex guuxaay maahane adigaa waxaas iyo waswaaskaas isku furayso waxaas ma jiraan adi markii dambe hooyadii haddana mar saddexaad ay arrintii aragtay soo markii saddexaad markay aragtay ayay waxay u wacday nin sheekhay u tagtay horta gabar naag ay saaxiibo ahaayeen oo dariskeeda u sheegtay qisadii waxay dhahday dhimashadii gabadheeda kadib gabadheeda kadib qolkeedaan wax saasa ka maqlaa in qur-aan la akhrinaayo codad ay ka yeeraayaan فإذا بها تسمع صوت أشبه ما يشبه بالبكاء الخفيف والأصوات كانت كثيرة وصوتها خفيف ففزعت الأم ولم تدخل الغرفة وعند الصباح أخبرت الأهل بما سمعته قرب غرفة ابنتها الليلة الماضية
وذهب الأهل ودخلوا الغرفة ولم يجدوا فيها شيئا. وإذا اليوم الثاني وفي نفس الوقت ناقتي مرك دريسك وحي كتري أنا الشيقة أنا وطقنا وأنا لو ذا أغنى الشيقة عن نينك الشيقة مرك صوو ذا نينك مرك وحي كيري حلي آدم قشيت عدكاس وقبل أقول كي إذا كسو بحايا أن لقادنا وأن لقيسنا شيقة يا مرك الله وحي أدو صور راعي حلي عددك وقول كي كسو بحايا أيو شيقة إسكسو آدي كبعد أقول كي قبل وقالي markuu qolkii gabadha galay codkii ay yeeraayo quraana la akhrina gabadhuna allah u naxariistay markay dhimatay kadib hooyadeed waxay sheegtay inay aad u cod macaaneed oo quraanka cod aad u qurux badan inay ku akhri jirtay ninkii sheekha markuu wuxuu yiri subxaanallah isagu oynayo horta soo baxay waa sida qisada lagu sheegay aniga allahu aclam wax uma hayo sida qisada aan ku soo xigtay macnaha kabacdii ninkii sheekha ahaa isagu oynayay hooyadii wixii ku tiri maxaa kugu dhacay maxaad la ilmeynaysaa markaasuu wuxuu dhahay subxaanallah allahu akbar wuxuu dhahay gabadhaada sidaad ii sheegtay qur-aankii akhrisan jirtay cod aada qurux badanay lahayd sidaad qisadeeda iigu sheegtay habeenkii saqda dhexe qur-aankii akhrisan jirtay codadkan aa maqlaysiduu dhahay waa malaa'igtii oo kusoo degayso oo gabadhii codkeedii macnaha ay dhageysan jireen ay maqli jireen saq dhexen ay akhrisan jirtay codadkan aa maqlaysidna waa malaa'igtii oo qur-aanka akhrinayso gabadhaada wuxuu dhahay ilaahay u naxariistee mar walba u duceeyey maadaama ay ahayd qof mar walba saqda dhexe ee habeenimo qur-aan akhrisan jirtay cod macaana ku akhrisan jirtay qolkii ay ku akhrisan jirtay ayay malaa'igtii kusoo deganaysaa qur-aanka aad maqlaysidna malaa'igtaa akhrinayso soo hooyadii marka qisadii ayay baraha bulshada ka sheegtay iyo qolka gabadheeda waxa ay ku aragtay dhimashadeedii kadib sababtaan qisadan idinloo soo wadaagana waxay tahay inaan ka arkay inay cibro qaadasho leedahay aniga iyo adiga iyo intii nala mid ah oo ummadda islaamka ama ummadda nebi maxamed ka mid ah inaynu ku cibro qaadan karno inaynu macnaha qur-aanka akhrisano soo qisadan saameynta leh may dheero oo waa qiso aada u yar sababta in kula soo wadaaga intaas aheyd waxaan jeclahay qisadii halkaas ayaan inaan kusoo gabagabeeyo haddii aad ka heshana hilmaamin inaad muuqaalka ama qisada dad badan la wadaagtid si ay qisadan cibro qaadasho ugu noqoto qiso walba oo cibro qaadasho lehna waxaan jeclahay inaan idinla soo wadaago si aad wax uga faa'iidaysatiin oo dadka bulshadana ay wax uga faa'iidaystaan halkaas ayaan jeclahay inaan qisadii kusoo gabagabeeyo haddii aad ka heshay muuqaalka la sii wadaaga asxaabtaada wasalaamu calaykum waraxmatullah.